dowladaha Kenya iyo India ayaa kala siixday heshiis ay ku kacayso lacag dhan $220 million oo dollar ka oo ay dowladda India ay ku maalgelinayso dalka Kenya. Heshiiskan ayaa ku saabsan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha casriga, cilmi baarista, wax soo saarka beeraha. Tani ayaa timid kadib wadahadallo ay yeesheen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaaraha India Narendra Modi xilli uu madaxweyne Ruto booqasho 2 bisha ku tagay dalka India. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalka India kadib markii ay wada siixdeen heshiisyo dhowr ah. Ruto ayaa Modi ugu mahadceliyay taageeradan, wuxuuna wax xaqiijiyay in dowladda Kenya ay si degdeg ah u gudagali doonto barnaamijyo ay labada dhinac ku heshiiyeen. Sidoo kale Ruto ayaa cadeeyay in Kenya ay soo jiidanayso maalgashatada daafaha caalamka si ay qayb ugu noqdaan qorshaha horumarka dhaqaalaha ee ku salaysan in laga soo bilaabo meel hoose oo la taageero ganacsatada yaryar. Dhanka kale, Kenya iyo India ayaa kala siixday heshiisyo iskaashi oo yeelanayaan jaamacadda Open University of Kenya iyo jaamacadda Indira Gandhi National Open University ee dalka Hindiya. Kenya iyo India ayaa la xiriir dhow oo soo jireen ah oo soo bilowday qarnigii 18-aad. Bishii Oktoobar ayay ahayd markii sidan oo kale dowladda Kenya ay dhowr heshiis kala siixdeen dalka Shiinaha ka oo ku saabsan dhinacyada isgaarsiinta, tiknoolajiyadda, caafimaadka ka oo ku kacaya $63 bilyan oo shilinka dalkani Kenya ah.